gudmarku saabsan Kanada. Dalka Kanada waa dal ay ku nool yihiin bulsho firfircoon kuwaas oo dhaqan ahaan iyo dad ahaanba kala gedisan. Dalka Kanada waa dal xushmeeya isla markaana qadariya kala gedisnaanta dadka. Sida ku qeexan shuruucda dalka Kanada, si isku mid ah ayaa loola dhaqmaa dadka oo dhan. Dadka ku nool Kanada waxaa looga baahan yahay in ay dadka oo dhan u muujiyaan xushmad iyo qadarin, iyadoo aan marna loo fiirinayn da'dooda, jinsigooda, isirkooda, dabaqadooda bulshada, xaaladooda bulsho ahaaneed ama midda qoys ahaaneed, luqadooda, diintooda, jinsiyadooda, xaaladda ku saabsan sharciga haystaan, aragtidooda la xidhiidha dhinaca galmada iyo kartida qofka amaba xaaladda naafanimo. Faquuqitaanka amaba si xun ula dhaqitaanku waxa uu dadka koor istaagayaa in ay qabtaan shaqooyinka ay dadka kale si xora u qabtaan. In qofka lagula kaco faquuqitaan waxay ka dhigan tahay in loola dhaqmo qaab ka duwan qaabka loola dhaqmo dadka kale, kaasoo ah qaab guracan amaba qaab taban. Shuruucda Kanada waxay mamnuucaysaa in dadka kale loola dhaqmo qaab xun amaba qaab aan cadaalad ahayn, taas oo ku salaysan cidda ay tahay haybtoodu. Dadka Kanada waxay aqoonsan yihiin jiritaanka faquuqitaanka iyo in dadka loola dhaqmo si xun, inkastoo Kanada ay tahay dal dhaqan ahaan kala dhaqamo badan oo isqaabilsan. Haddana, 5 qofba 1 qof ayaa la kulma takoorid amaba qaab dhaqan oo xun. Mararka qaarkood, takooridda amaba si xun ula dhaqanku waxaa horseedaa waxyaabo gacan ka hadal keena. Falalka waxyaabaha gacan ka hadalka ee ka dhaca Kanada maaha kuwa dhaca inta badan, hase ahaatee waxaa loo arkaa inay xadgudub khatar ah ku yihiin sharciga. Falalka takooridda amaba si xun ula dhaqitaanku waxa ay u dhici karaan qaabab kala gedisan. Mararka qaarkood waa ay dhab yar tahay in la aqoonsado, mararka qaarkoodna waa fal aad u qarsoon. Fadlan fiiri dhowr tusaale oo ka mid ah takooridda amaba habdhaqanka xun. Dalkee ayaad ka timi? Dib ugu noqo dalkaagii takoorid amaba habdhaqan xun oo ku salaysan jinsiyadda qofka. Kooxdeennu uma oggola dadka ciyaartooyiga in ay madaxooda daboolaan adigu ma ciyaari kartid. Takoorid amaba habdhaqan xun oo ku salaysan dhinaca diinta. Wiishku wuu jaban yahay takoorid amaba habdhaqan xun oo ku salaysan xaaladda naafanimada. Laba nin oo gacmaha isku dheggan goof fagaara ah xishood la'aan. Takoorid amaba habdhaqan xun oo ku salaysan cidda aad adigu jeceshahay aragtida la xiriirta arrimaha galmada. Dumarku ma qaban karaan shaqadan. Takoorid amaba habdhaqan xun oo ku salaysan jinsiga lab ama dhidig ahaaneed ee qofka. Dadka kula midka ahi halkan waxba kama iibsan karaan. Takoorid amaba habdhaqan xun oo ku salaysan aqoonsiga jinsiga lab ama dhidig ahaaneed ee qofka. Haddii dad kuwan oo kale ahi ay meelahan maraan, xaafaddu waxay noqonaysaa meel aan nabad ahayn. Takoorid amaba habdhaqan xun oo ku salaysan isirka qofka. Takooriddu waxay noqon kartaa arrin la xidhiidha nolosha maalinlaha, taasoo ku saabsan si xun u fiirin amaba caayitaan. Caydana waxaa ka mid noqon kara in lagula dhaqmo sidii qof aan caqli badnayn, in lagula dhaqmo sidii dembiile oo kale, in lagugu khaldo shaqaale qaabilsan adeegyada, ama in lagula dhaqmo cadaalad darro marka aad raadsanaysid adeegyada. Dalka Kanada gudihiisa waxa aad xaq u leedahay inaad si xushmad leh su'aal uga keentid xaaladaha amaba habdhaqanada aad daraysan tahay inay yihiin kuwa la xidhiidha dhinaca takooridda. Fadlan fiiri tala soo jeedinada ku saabsan qaabka loo maareeyo takooridda ka jira dalka Kanada. Bal ka fikir dhinacyada aad ku fiican tahay. La hadal qof aad ku kalsoon tahay. Haddii ay suurtagal tahay, u sheeg qofka samaynaya takooridda amaba habdhaqanka xun inuu joojiyo. Isku day in aad si faahfaahsan u qortid waxyaabihii dhacay ee khuseeya dhacdada, kuwaasoo ay ku jiraan magacyada, taariikhda, waqtiyada iyo goobaha.
tani waxay muujin doontaa inay jiraan qaabab isku eg oo la xiriira arrimaha takooridda amaba si xun ula dhaqmitaanka. Waxaa taageero ka dalban kartaa khabiirka qaabilsan arrimaha caafimaadka dhimirka. Waxaad awoodi kartaa in aad soo wacdid lambarka telefoonka degdeg ah ee booliska deegaanka si aad u heshid taageero hagitaan jihaynahaaneed. Haddii aad ku sugan tahay xaalad khatar ah, fadlan wac lambarka 911 ee booliska si aad u heshid adeegyo degdeg ah. Haddii xadgudubku uu ka dhacay goobta shaqada, marka hore hubi in shirkadda aad u shaqaynaysaa ay leedahay qorshe hawleed la dejiyey oo ku saabsan xadgudubka, faquuqitaanka amaba si xun ula dhaqmitaanka, kadibna raac tilmaamaha gaarka ah ee loogu talagalay in la raaco. Marka aad la qabsanaysid nolosha Kanada, waxaa ku caawin kara in aad noqotid qof bulsho ah oo furfuran, isla mar ahaantaana aqbalsan kala duwanaanshaha dadka. Tani waxay kugu suurtageli kartaa inaad dhowrtid amaba xakamaysid falalka aad ku kacaysid amaba hadalladaada, inaad dadka oo dhan ku ixtiraamtid xaqa ay u leeyihiin in ay u noolaadaan qaabka ay rabaan, xataa haddii ay taasi ka duwan tahay qaabka aad adigu u nooshahay, iyo in aad dhowrtid in aad dadka oo dhan ula dhaqantid qaab isku mid ah adigoon cidna reebaynin.